وزارد هاوين كي حقوق الإنسان كحكومة فدرال كالصوماليا يا مقالدة مقدشة وحي كدافرتي كلنا قون سويدار سيها كاسو لوغا هادلي دونو سيدي هاوين كالصوماليا دا يقو قيب قادن لهايين نبادة إيامنيغا وحاكا قيب قلي هاوين كالسعودي دمان مامل قبلي ديادة دالكا قبل كبنادر إيكوو بارلمان كفدرال كالصوماليا وغهرين هاوين كان اياكا هادلي أهمية دا قون سويدار سيغان إيكالين تايكا قادن كران هاوين أهان نبادة إي أمنيغا و أساس يو أه نولوشا هاوين كو والله فندبركا أمدى الصومالية سيدا درادة وسارة دا هاوين إي حقوق الإنسان إن وحان آدو كبورينا يا دادالكا أي ودو دردر قرينتا أي كجرتو هاوين كا الصومالية إن أي نقدان هاوين isku tirsan inkastoo golo joog badan oo aan ahaa haweenku aysan is dooran waxna ayna isu qaban maanta waxaan rabaa inaan halkan ka dhaw gabdhaha yar yar oo wax bartayo gabdhaha soo jeedo u istaaga haweenku inay gacmaha is qabsadaan waxaan wasaaradda aan u soo jeedinayaa oo ka codsanayna in ay nagala shaqeeyaan wixii amniga iyo ku saabsan nabada ayaga nooga dhow oo ku dhex jira anaga miiskii baan joognaa in nalo fududeeyo in aan gaarsiino gabdhihii reer galmudug oo ka soo tagnay si ilaanida gabdhahan walaalahay maamul goboleed dowlad goboleedada ay ka socdaan waad maqlaysaan masiibooyin ay jira abaar rafaad markii laga soo baxayna roobab iyo daadad ay yimi si gabdhahaas nabad iyo amniga ay uga shaqeeyaan waxaan u soo jeedinayaa wasiirka oo wakiilka ah ee wasaaradda haweenka inu naga gaarsiiyo tiimkiisii wasaaradda waxaan leeyahay jiilka naga dambeeyo soo barbaara shaqo badan oo aad isu weysaa wadanka inta harta adiga laga rabaa inaad ka shaqeysiin sidoo abniga u sugnaan lahay haweenka Soomaaliyeed waxay kaleeytay active ku yihiin security-ka hooyada Soomaaliyeed ninka halkaas maray wuxuu yahay weesheegi kartaa nabadana way ka shaqeyn kartaayo wiilisha dagaalamaayo oo aragteen ayaga dhalay anoo ku hadlay magaca kufur galbeed wasiir waxaan u maleynayaa wasaaradda haweenka waxa ku lifaaqan xuquuqul insaanka nabadeenta iyo amniga iyo bini'aadnimadana ma kala haraano kufur galbeed waxa ka jirta dhibaato aad u weyn wasaaraddana waa sugeynay ilaa haddana ma helin because cunugi saaki dhasho isbitaalka markii gurigiisa la geeyo 1 hour ka bacdi cunugaas biyaa wada wasiir ku xigeenka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in haweenka muhiim u yahay aqoon isweydaarsigan barnaamijkeena maanta waad arkayseen sidoo noogu bilaabay macallinkeena maanta halkan noo jooga Dr. Bashir sida uu falqaynta leh uu barnaamijka u daadihin doono iyo sida ay u socon doonto asaga noo furfuray oo barnaamijka sidoo u socon doona labada maalinta oo barka halkan aan u joogi doono waxaan rajaynayaa in tababarka uu noqdo mid miro dhal ah wax ka soo baxaan laba maalin oo fursad ah oo ummada Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed gabadha joogto law yacada iyo tan joogta Raaskamboni fursad ee helin inaad hesheen maanta idinka halkan fadhidaan marka waxaan rajaynayaa in fursadahaas sidii ay yihiin loogu faa'iidaysto oo aad dib ugu celisaan sida dadka maamula goboleedada ka yimi xildhibaanada kokaska gudiyada kokaska ka tirsan maanta halkan fadhiyo in nabadaynta iyo waxa laga hadlayay amniga waan ognahay ummadda Soomaaliyeed xaaladda ay soo martay iyo maanta meesha la joogo waxaa lafdhabar u ahaa dumar baa lafdhabar u ahaa haddayse dumar ahayn dalkan maanta meesha u jooga ma joogeen xaqiiqada marka dumarka Soomaaliyeed waa dadka ugu adkaysiga badan waa dadka ugu nidaamka badan guri walba oo laga soo baxo qof ka soo baxo dee hooyo Soomaaliyeed ka soo bixisay aqoon isweydaarsigan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah kaasoo ay ka wada qayb qaadanayaan dhammaan haweenka Soomaaliyeed Safiya Ismaan Cabdulle Dalsanti kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.